السلام عليكم صباح الخير سنسي الله سومالي ملك سجوتان وهذا السلام على مانتين كسر هذا قناة كمان تلفزيون ساك هي فلوج عصب مقالة وصلاة هتير وكشاف أنت مش هكشف تاني تصدقه waa subax alaasi ah insha Allah waxaan joognaa Elborka Jomo Kenyatta qaybta Soomaalida ee ka dhofto haato kuwa gobolada aadaayo ku soo caasimada aadaayo waa qaybtan aad ku weyn cilada ah koonaha wadanka ku taal marka saaka hoos ka lahayd waxa tahay gabar yar oo ah Elborka dhawaynaayo isku soo noqod raacsan man tabigaadin haa xiyaha marka ma taqaanaa in wax badan la soo weydiiyay horta gabar ay qosli saaxay soo qortay waxa uu dhahay waxa ka soo hadashaa Soomaalida maxay u aaminsan yihiin horta in dabka wax jiro been ma aha qof waxaan u sanaa cagaar shoo ku dhacay ama wax ku dhacay laba saacadood oo weyn inta lagu xiraayo dhac dhac labada gacmood maskaxda lagu gubaa caloosha lagu gubaa oo maqla Soomaalida dhexdeeda ka dhacda ilingana waa taqaanana uma hayna in dabka waxa loo aaminsan yahay wax traditional wax la dhahay jiro magta dadka believes wax jiro wax aaminsan yihiin jiro waxa oo traditional dhaqan awoo ka awoo soo jireen ahaa jiray iyadana in qofba wax uu aaminsan yahay marka haddii dadka awooyaasheen haddii aaminsanaan jireen dabka hadda anaga ma aaminsanin hadda anaga waxa aaminsanaa daawo in la isdaweeyo wax walba daawo loo soo saaray oo dee waa la yaqaanaa daawada waxay tartiy iyo waxay gudiy kulli waa la yaqaanaa soomaa dabka hadda soomaali dadka joogo waxaa laga yaabaa dabka inay aaminsan yihiin weli weli inay ka dhacsantahay in la isgubo weli inay ka dhacsantahay in caloosha laga sasaro qofka caloolaynaad ku dhaco camal inta waxa loo yaqaanaa kwashko ma aqaanaa dhadhan kwashko cudur laha jiro oo caloosha weynaanayso lagu hadhu dhuubanayaan iyaga waxa u yaqaanaa maka caloolaynaad caloosha laga sasaraaya waxaa lagu leeyahay cuntada lagu dhajiyay camal cuntada marka lagu dhajiyay iyadana waxaa waa iyadana system kale waaye oo waxay ku leeyihiin qof dhijis gooyo la jiro inaan maqashan waaqaan qof dhijis gooyo ulin maqashan horta qof dhijis gooynaya ani ulin maqlin ma arkin horta waa maqlay laakiin ma arkin istaafurullah waa maqlay qof la dhahayo ma mahiblaa ah loo geeyo horta magaalada aan ka imaaday xogaa iyada ka sheekeeyo magaalada ka imaaday waxa la kismaayo waxaa joogta maamo la dhaho Maryan Qamis cid taqaana weligeed iskuul mayn aadin surgery ayna soo bisaa dadka waa ilmaha gudaysaa dalkadee goynaysaa qumankay goynaysaa babasiir baa la dhaho waxaa jira odayaasha ku dhaca ay goynaysaa yaa maxa waxaas oo dhan ay qabataa iskuul lama naadin waaga ogaab waayeel ee hadda ma qaynay ka sii dartay waayeel si noqoto indhi ay yaraadeen Allahu aclam marka waxyaabo badan iska jira Soomaalida ilaahayga waxa ku dhameeyay ilaadeeg بسم الله الرحمن الرحيم nin aan jira dhaqtarka xoolaha aad wuxuu yahay dhaqtar ween oo dadka qalo oo surgery soo biyo oo qofka xabad gasho ka soo bixinaya dhaqtarka xoolaha aan jira geel ama lo'du dul jiray ah aw soo noqon ma ka tar kutubigeena ahaayeen gubitaanka gubida waxa ka mid ah marka cunuga waxa ku dhacay xogaa madaxweynad waxa lahaa cunuga madax iska weynaado markay wadamadan la imaado waxaa la dhahaa madaxa biyo ka galeen biyo laga miiraayo waxaa la dhahaa laakiin soomaalideen waxa isma aaminsanaa dab waaweyn saddex baa lagu dhufanaa madaxaaga dhan waxaa laga dhigayaa marka calaamado saddex ba dhac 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 waxaa jiro baruun adoo ciyaaraysa waxaa laga yaabaa inaad kuftid lugta jilibka wax kaa gaaro baraf aa la saaraa iyo waxaa la saaraa soomaaha soomaalidu waxay taqaanaa marka baraf meesha la saaro hadaba la saaraa dhac dhac afar xabaal ugu baahayadan jilibka
حنون كوها يوحكوا الله بس حنون قد بكوا الله بس يا مركز أو حنا قرى لا ما مخدب عاد وصعته محا جرب حاجة عني ولا يقبع عادي النقطة أنا أرضى الحمد لله وكبت بهذا سمارتي حيقول ري حيقول دم بقوات سماري جوا لقيا ماين القوي أنا على وشك أصلا صري نجس نجسية إيه الله وحص أنا ما همسني يا ما هنا كل جر كنا عنا ما هنا دخل كنا عن معنا واحد كشيء قوميت كست أنول مانت دون كنول دخل يد بعد قنية هلا إذا سما كسو جارين تاس أوك هول شو سو ديبي دخل لوسو جاري أنا مرك ما هنا دخل كل جر كنا ما دخل كنا واحد كشيء ما لكن سوي حلو سو بين جري إنه حلو قاعدوا في عن سما إن بدل أنا نعمل ده هذا الخربة فرلاته كوي ناتان أقولنا جرو قبيتان قوي هاي أنا قولنا جرتو agar soo wax la jiro iska goob ma yaqaanan madaxweynad ka sidoo kale ma yaqaanan marka dadku faa'iido ma salaaya ma hanan dhaqankeena wax ka sheego marna ay goob jirto aada u jecelahay dhaqankeena aada u jecelahay inaan tixgeliyo oo yashin hor waxa ku dhaqmi jireen ku soo subin jireen oo faraxsanayna inaan ka sheekeyo maanta Soomaalina ahayn oo ku faraxsanahay waxaan idin ka sheegayna wadanka aad joogay Kenya ku dhol aaniga marka wadanka aad joogo iskuulka ma ka dhiganeysid istoriga ma kala go soo bilgu sheegayo waxa ay maxay aaminsan yihiin cunuga ma ku habeen ka dhasho adduunka inuu dib badan yahay waxa dhahan marka adduunku soo dhow welcome to the world isba safka loo gelinayaa cunugi oo hin waa xalay adduunku soo dhow sax adduunka dibkiisa iyo shidadiisa maanta ku bilaabatay isba safka loo geliyay meesha anaga ka soo binno timir intee la jeebiyo afka lagu tiray timir waxa laga jeedaa marka Soomaalida timirta ma kaafka lagu gelaa laga jeedaa cunuga hadalkiisa wanaagsanaado dhaqankiisa wanaagsanaado waxa uu ku hadlaayo macnaha wax fiican noqdo waa adiga Soomaaliga laga jeedaa isaa qiyaasay aniga aaminsanahay dadiga cilmi badan oo macnaha waxaan ku taqasusan way jiraan ana cilmigeeda ma lihi laakiin wax la aaminsan yahay jir Soomaa timir ma kaafka lagu tiro iyo marka bisbaas afka lagu tiro way kala yihiin kuwa waxa la sheegayaa hataa marka cunuga uu dhaso waxaa yar kabisinaa baashi kululeed qamrada waxaa yar la kabisinaa marka cunugi marra oo inaa marna caadi noqonaa waxa leey marka adduunku soo dhow wadamada kale wax kama sheegi karo wadamada kale wali ma aan tagin oo fikrada uma sii lihi aniga laakiin inta aan joogay aan ku noolahay aan ku dhex jiray aan bulshadeeda dhaqankeeda arkay saas suubiyan هذا مركب واحد إذا رجعنا مركب عارف ما أتفر بضن فرحة فر بضن هذا نوع سبته قناة سبسكرايب نصار هذا هرو نورسي جوكتي شركة لاقي نو قبوا أدي هذا إذا كم هذا علنا لما نوع إذا نجعلها عليه راسك هذا لو ذا جرى حي هذا لا يرى معنا قصر بضن كل جيم قاعد يسكين ألف تيجي أنا قصر لعيب سبته حد قبل جوبا يقف معناها إن قف حنوسن أو حنوك هاي حنوك اللجوبا بين هاي وحياة بضن أسكجرو ila hadan way jiraa idinka fahmi kartaan marka hadaan wax qaldayna de waa dhankayga ka ahatay hadaan wax saxayna de waba saxayba waa alxamdulillaah ilaahay u hadee marka aad iyo aad idin salaamayaa dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh